waxa weeye baarlamaanka laftiisa doorashada qabtay ee gudoonka aad hadda sheegtay uu ka yimid baarlamaanka la isku haysta waayo oo dhan walba eeduu uga socoto in la eetira waa la rabaa oo tilmaamaha lagu tilmaamayo iyo talooyinka laga geysanayo la tixgeliyo waa la rabaa. Waxa kaleetoo la rabaa ee baarlamaanka laftiisa dadka galmudug u heeloon inay hormariyaan oo murashaxiinta ah oo ayagu doonaya badbaadada galmudug in laga tixgeliyo dhisidda galmudug oo ay noqoto meel ay u siinan yihiin dadkii faamilayda siyaasadeed ka aha galmudug. Sheekh Shaakir, xildhibaanaa laidin siiyey, tirada idinkaa sheegtay, dhowr jeer bay idin tanaasushay dowladda oo aad wax diidanaydeen, in wax la idin ogol yahayna ay caddaynayso xubno aad gacantiinna ku soo qorateen inay maanta xildhibaano ka yihiin golaha baarlamaanka ee galmudug. Waxaan aad iyo aad kuu su-aali lahaa inaad hal tanaasul oo dowladda noo samayday aad ii sheegto. Annaka inta aanu tanaasulnay bulshada daraaddeed oo dowladdu waxay waday aan u hoggaansanno aan nidhi balwada waa tiro badantoo waa kuu tirin karnaa, laakiin hal tanaasul oo dowladdu samaysay oo maamulkii soo dhaweeye ka jiray galmudug hal shay uga tanaasusha dowladdu ma jiraan. Annaka waxaan ugu daran xildhibaanada lafteeda ayaa waxaa lagu soo xulo dowladdu ku soo xushay qof ahlu sunna waljamaaca xiriir la leh maga ilaaliya. Dadka aan xiriirka nala lahaynina waa Shabaab, waa la ogyahay. Dowladda federaalka Soomaaliya ka yeeli mayno mana laga aqbalahayo, bulshada galmudug ka aqbali mayso cid xiriir lala Shabaab ama Shabaab ba lagu tuhmahayo inay deegaankan madax ka noqoto madna laga yeeli maayo. Waxyaabahaasi waxay kamid yihiin waxyaabaha aan ku daba joogna, ayay kamid yihiin wax dhowr meelood yaan wax lagu karine, isku meel wax dahirsan oo dadku ka wada qayb galan ha lagu kariyo ayaan leenahay. Dowladdiina annakii ahlu sunnahay ayay inta nagala carabta ayay waxay ula sii cararaysaa, waxay rabtaa galmudug inay ka dhigto xaafad kamida magaalada Muqdisho oo madax xagga ay ka keenta ay madax uga dhigto, xildhibaano xagga ay ka keenta ay xildhibaano uga dhigto, saraakiil xagga ay ka keenta saraakiil uga dhigto. Dalkaanina waa dhaqnaa, saraakiil buu lahaa, madax buu lahaa, maamul buu lahaa, wuxuu lahaa hadaf buu lahaa, dadkii waa yaaban yihiin. Sheekh Shaakir, adaa wareejiyey laakiin soo maahan ciidankii adaa wareejiyey oo saraakiishii dowladda ku wareejiyey. Waxaan aad sheegayso adinkaa gacanta ku hayay idinkana dowladda u ogolaaday soo maahan. Xaas iyo annaku inaan iskhilaafna dowladdaa ka shaqaydan, welina hadda waa ka shaqaynaysaa. Dowladdaa ka shaqaysay ayadaana waxay uga shaqaynaysaana waxa weeye waxay iyadu keligeed la tahay inay meesha ka dhisto. Iyadii ayayna hidideeladeedii weli ku jirtaa, waa arkaysaa dadkii xatan iska dhaaf xaas iyo annaka iyo waxaasoo dhan ka soo gudub faamilaydii siyaasadeed ee dibad iyo dalkaba isaga tegid ee u timid galmudug inay wax ka badbaadiyaan, maanta meesha ay ka marahayaan waad arkaysaa. Hal musharax oo keligiisa dowladdu wadataa asagaasa yacni bushgaraynaysaa musharaxiintoo dhan inay wadato xildhibaanada u ogolaato kulli hal qof inay lacag hor waddo oy tiraahda kan maahan xildhibaan, qof kale ma dooro kartid, kan maahan meel. Maxaad ku caddayn kartaa Sheekh Shaakir mas-uul baa tahay ahlu sunnaad sarkaal ka tahay, weliba nin culimo ah madaxii xukuumaddaa tahay, maxaad ku caddayn kartaa dowladda Soomaaliya hal musharax inay waddo inay lacag ku hor waddana, maxaad ku caddayn kartaa? Noo sheeg. Taa waxa weeye bulshada Soomaaliyeed oo dhan caddaynaysa marka arrin iska cad weeye, annakuna aan ognoon caddayn karno. Galmudug waxaad ogtihiin aniga iyo madaxweynaha markaan ka ahayn, aniguna madaxa xukuumadda aan ka ahaa madaxweyne uu ka ahaa, min cirif ilaa cirif amnigeeda sidii loo soconaya waa loogaa. Sheekh Shaakir, laakiin ninkaas aad ku ammaanayso amniga iyo inuu galmudug wax ka qabtay ee axmed geelaxaaf, adigaa khilaafay, adigaa meel cidlo oga tegay oo ka raacay dowladda federaalkeed, hadda eedeynayso soo maahan? Dowladda federaalka Soomaaliya aniga iyo madaxweynaha oo wada shaqaynayna waxaan aragnay inay meel kale wax ka dhisaydo oo galmudug meel kaleeta ay rabto inay dab ka shido. Markaasaan waxaan dhiliyaysa dab kala shidina aan u tanaasulna dowladdii Soomaaliya, maadaama ay tahay ummaddan aan u tanaasulno, hal maamulna ha laga wada dhigo.